السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا قصود وهذا برنامج كيجي عافي ماتك وكبح سومالي كيبل وحين لسعود سيساري قوة دكتور عرح يرسي مكان كان هول قلب بلن ميديك سنتر. برنامج كان وحوكو سابسنان دونا وان حلقة دان كغهد لدونا نوع كانسر كا وكدعا رحم كا اما المقالين كا قفصدو يقانو كاسو لو يقانو اندوميتريوم كانسر. كانسر كاسي و كانسر انتو بادن انكو عرقنو دو مركا مركي اي عادو اي كتغيسو اما مركا اي كتكتو و انتو بادن لغو عرقا وحا اوغو هرريو او مركا قفكو و دريمو وحا كميدا هورتا حدا هدي و قفكو و عاددي مركي سو تغيسي او كالاتو و بلابو ان laba caado dhixdood u maaragtay oo ay gabadhu isku ama qofka dumarka ah isku aragto in waxaan ahayn caadadii laba caado dhixdood diig ah ay yeelato oo markasta ah waxa kale oo iyaduna meesha ku jira markii dumarka ay caadadii ka tagtay oo ay ka maqnayd sanado ayaa waxa soo noqonaya maaragtay in diig oo markaas u exceedi diigii maaragtay caadada oo kaleeta laakiin aan ahayn oo inta badan ah diig jira ah markay saas dhacdo dumarka waxa weeyaan in ay dhaqtarkoodi u tagaan ama gynecologist-ki ama dhaqtarki oo family doctor-ka ahaa ama GP-ga ahaa oo gacanta ku hayay si maaragtay loo baaro. Dumarka inta badan waxyaabaha waxaa jiraan markii uu kansarkan uu jiro aan inta badan aan ku aragno oo ah sida hadda aan soo sheegay in qofkaasi caado yeelato oo horey u lahayn oo waqtigii caadaduna ay istaagtay laba caado dhexdood oo miri gabdhaha markii caadada ku soo tageyso oo lagu arko waxa kale oo iyaduna ay ku badan yahay kansarkani dumarka markii iyagoo aad u yar ay caadadii horey ugu bilaabatay haddana caadadii ay ka tagtay waqtigii ay ku tagi lahayd konton iyo laba ilaa konton shan sano inta u dhaxaysa ay kisan ka tegin oo ay ku reagto oo marka ay sanado kale oo badan ka sii socoto marka dumarkaas inta badan waa dumarka oo u ah halista inuu ku dhaco kansarka ku dhaca maaragtay endometrium ka meesha loo yaqaano lion of the womb ama ay ilmuhu ku koraan. Usually dadkaas hadda aan soo sheegay waxaad arkaysaa gabadhii waqtigii caadada ku dhici lahayd markii ay yareen horey ugu dhacday meeshii la rabay inay dhaqso uga tagtana way ku reagtay. Wax kale oo iyadana uu ku badan yahay dumarka macnaha afrikaanka kasoo jeeda ama afrikaanka ah oo maaragtay iyadana dumarkaasi wuu ku badan yahay. Waxa kale oo iyadana factor zaa'ida ah haweenaydan iyaduna maarta haweenka aadka u burburan iyo galaftirkooda weydkoodu aadka u tiro badan yahay. Endometrium cancer-kan waxa aad saameyn weyn ugu yeesha estrogen-ka. Estrogen-kaas oo stimulation-koodu ku badan yahay. Waxa kale oo ku aragnaa iyagana dumarka maaragtay aan sidaas u nuujin ama aan ilmaba aan qaadin oo kaleeto iyagana dumarkaasna uu ku badan yahay. Waxa kale oo iyagana uu ku badan yahay dumarka markii hore oo ay gabdhaha ahaayeen polycystic ovarian syndrome-ka haystay oo markaas iyagana uu ku badan yahay iyo dumarka aan niri konton iyo shan sano ka weyn iyagoo ah uu weli caadadii ay weli u joogto ayaguna markaas iyaguna khatar ayay ugu jiraan noocan kansarka ah. Dadka qaarkood waxaa jira iyaga oo daawooyin kala qaatay sida iyadoo kansar ku dhacay naasaha oo kale looga daweynayo tamoxifenka taasina ay keeni karto inuu markaa rixinka ay ku keento in maaragtay ay iyadu dhibaato u geysato oo markaas stimulation badan ay ku sameyso oo markaas iyagana kansarkii rixinkana uu ku dhaco. Dadka qaar waxaa jiraan dad aan badnayn laakiin jiinkooda ama ay dhaxal u leh oo iyaguna ay ku aragno. Marka dadka waan wareysanaa hooyada kansarkaas ma ku dhacay, ayeyda ma ku dhacay, walaashaa ma ku dhacay, haddii reerkii familiga uu ku badnaa ay dhacdo in gabadhaa hooyadeed ay u dhimatay endometrium kansarka, ayeydeed lagu arkay, habaryarteed lagu arkay, ayagiina markaa khatar ayay ugu jiraan, markaa waa in isha lagu haya oo dhakhtarkii la socdaa. Kansarkan inta badan wuxuu uga duwan yahay kansarada kaleeto, waxaa lagu arkaa dhiiggaas qofka uu lahaan jirin. Inta badan wuxuu aad ugu badan yahay dadka maaragtay oo waaweyn. Marka waxaa arkaysaa hooyo waa hore uu ka tagay caadadii ama qof weyn oo ayeeye ah ayaa waxaa la arkayaa iyadoo dhiig leh. Dhiigga marka sometimes waxaa dhacda ma kala sheegi karaan qofku hadduu aad u weyn yahay meesha uu ka imanayo. It could be inuu kaadida soo raaco, in
ما كلا ساري كرام انت بدن دتك واوي مركا وحا في عني دكتورك لو جيو او مركا لغا قادو دكتورك مركي دتك وريستو او اركو مركا كدي وحي تاهي قفكي دو مركا اهيد ان لو ديرو ان ماركتي سكان كا اولترا ساون كو او كليتو او لفيريو اندوميتريوم كا اما منشاس ان شكي كتشيرو انو اها اندوميتريوم كانسر كا ان لفيريو عبر كيدا هدي او سكانسر كاسي جيرو او قفكي نلغو اركي ديگاس بوستو منباوسل كا او قفكي عادة كتاكتي او ديكو سو نقضي مركاس وحي نقوني ساميشاس وحال غيابا ثقلس كيدي او لربي انو معنا واسع هان اي اهاتو افر مليمتر ايا وحي قاري سالباتان اي وحي كبادن مركا تاس شاكي وين ايا كجورة تاس مركا معنية دو حي تاي ان قفكا دو مركا اهلو ييرو او مركاس لغا قادو عد بايوبسي اه اندوميتريوم كي او هالكا مركا لو ديرو لابكا سي لو او غادا نوع او يهي اندوميتريوم كانسر كا اه لما نوع ايا جرتا او اندوميتريوم كانسر كا اه مد وحال يلان اندوميتريوم كانسر كا او معناها نمبر 1 ميدكا كالانا نمبر 2 نمبر 1 كا انت بدن ددك قفكو كدعو سي حوليه او سعودا او ماركتي او ماركتي واحد لا دريميا اس معن حن اورن لا نمبر 1 كا سي حوليه او ما سعودو لكن نمبر 2 كا ميدكا سي حوليه او سعودا او قفكو وحا لا دريما اسغو اورغانادي كالي او غودباي سيدا ماركتي سببدا او كالي تو اورتدا مخان كو ايرادا اسغو ميلا كا فغفغ اورغانادي كالي اما هلبولياشي مهم كا اها اسغو او غاري ee waxyaabaha inta badan oo kansarkan kaga duwan yahay inta kale oo dumarka meelaha caafimaadka leh jooga inta badan looga badbaadiyaa waxay tahay markay dhaqtarka u sheegaan iyagoo waqti caadi ka maqnay ama asagoo waqtiga caadada soo dageysay oo laba caadada dhexdood dhig imanaya dhig iska badan maxan kula xanuun oo maaragtay wareega ama belviga uu ka hayo dhabarkii xanuunayo sometimes kaadidii ay soo wada dhamaaneen oo ku kala go'ayso marka taas oo dhan waxay sayn u tahay in marka dhaqtarka ay u tagaa la baaro la helo kansarka asagoo wili imagaleenka gudhiisa ku jira kadibna imagaleenka laga saaro oo qaarkood ba sidaas ay kaga badbaadaan ama qaarkood ay u baahdaan hadii la fiiriyo stagingka ama nooca uu ahaa iyo meesha uu gaaray hadii halis u tahay in uu qanjirada oo kale ku teedsan maxaa la dhahaa organada u dhow in ilmagaleenka lagu arko oo kaleeto marka iyadana in ama kimiyoterapiya la siiyo ama macnaha radiation loogu daro oo sidaas looga badbaadiyo marka in aad ayuu muhiim u yahay in la fahmo endometrium and cancerka dadkuna marka ay soo weynaadaan waxyaabo badan ayaa dhacaya dhiiga laftirkiisa markii lagu ogaado ama looga shakiyo waa in laga qaadaa estrogenka sababtoo ah waxaa la arkaa in estradiolkoodu uu aad hay u yahay ama u badan yahay taa u macnaheedu yahay in shaki weyn uu jiro oo ah noocaan maaragtay oo kansarka ah oo maaragtay ku dhacay in uu markaas shaki a keenayo in hadii uu jiro ay tahay in iskaanadii loo sameeyo hadii uu markaas jirana la rabo qofka dumarka ah inay dhakhtarkii la xiriiraan sometimes waxaa dhacda qofku inuu arko uu dhakhtarkii u sheego oo sidii la rabay eeyso dhakhtarkii ula socon markaasna waxaa laga yaabaa kansarkii inuu ku fido maaragtay ilmagaleenka intiisa kaleeto ama qofku uu iska sahashado markii loo sheego liraado noocaas ah jira uu dhakhtarkii ama ku noqonin ama uu delay sameeyo taasna macnaheedu waxay tahay labadaas nooc oo kansarka mid ka mid ah oo aad dhaqso ugu faafaya ilmagaleenka iyo banaankiisa ilaa sababada gaara ilaa organada kale gaara hadhow qofkii noloshiisii markaa inuu macnaha uu gaarsiin karo in ay maaragtay dhibaato u keento uu markaa qofkii u dhinto maaragtay endometrial kansarkii isagoo markaa wax laga qaban kara haddii ilmagaleenka laga saaro marka inta badan dadka rixinkoodii ama ehelkoodii ama lagu arko dadkaas iyagana priority bay leeyihiin haddii qof walaalkooda u dhintay maxaa oran lahaa walaashooda ama hooyadeed u dhimatay waxaa laga yaabaa in dhakhtarka loo tago oo la yiraahdo anaga jiinkeenu ku jira ama uu badan yahay marka in dhakhtarkii gabadhaata la socdo sanadkii hal mar laga saaro iskaanka ilmagaleenka si loo ogaado oo maaragtay lala socdo haddii wax isbedela iyadaa ku yimaadaan in maaragtay isha lagu hayo dadkiina laga wacyigeliyo inta badan dad qof weyn baad arkaysaa oo kuleh aniga dhiiggii caadada igu soo noqda dhiig caada ma soo noqdo qofka caadada hadduu ka tago way ka tagtaa haddii dhiig kale lagu arko waa dhiig jirre ah marka inta badan waxaa loo baahan yahay dumarka inay fahmaan
هدي مر عادة دي تكتي لا بس أنا كم مقنين شن سنة كم مقنين وعادة كلكوس نقطه ما أهن عادي عادي هو وح وباهن وجره وإن قفكي وماركته لختركي لحريرة لفيريا إن ماركت الإسكانجرية هدو ديمتريان كازرياي ومركزنا وهو ويني دي لقصار المجالينكي وماركت إنساس ولا الصعدو إن داوينتي سو ومهم وهيو إن وحكلو وقات وبدني هاي دتك كسو جيدا معناها وده ما عندي بده مركي لجوجو معناها دو مركب بدو أما دتك أفريكان أوريجين كا أما كرايبي كا دتك هاس أي قات وبدني هاي كأي دنا وإن إن ميزان كقار ندتك وقات وبدني هاي ومرك عليس كود وبدني هاينا أيونا خطر أي وجيران لكن قفكو وإن الله صعدا وحي كلو اسبدل أه ومعرفت وغشكيو إن إندوميتريم كيسا أما المجالين كيسا أي وحسكي يهين وإنو دختركي أتقع داتك ميلاها نكون نغل أمار تادي يوكي أنا وأنجوغنو أوكاليو ودام دا يوروبيان كي مريكني أستراليا يكان داتك وحالو سمعيا إن داتك لا معناها لا إسكانغاريو إن ماركتي لغا ورقبو أماركا هدي حالاها الدأسو غاران بريست كانسر كحتا ماموغرافيا لغو سمعيو سكرينين كلو حاجيرا ميتك ماركتي أو سمير تيسكا oo asagana laga baara nooc kale oo maaragta kansarada ah oo ilmagaleenka afkiisa ku dhaca marka dadku inta badan haday meelahaas joogan probability goodu waa fiican yahay in laga hortago in endometrium cancer kaas uu qofkii u dhimanin waayo hadii wax isbedel uu isku arko uu san asaga ahaantiisa daahinin oo dhaqtarka u tago macnaha rajo fiican uu leeyahay in markaas waqtigiyo macnaha bilow ah in marka laga saaro oo laga daweeyo dadkii marka survival code uu ku fiicnaado marka endometrium cancer ku san sheegay astaamaha soo leeyahay oo ah in macnaha lagu arko dumarka iyaga oo dhalinyar markii caadadu ugu horeysay ku dhacayseena ay ku soo degdegtay markii ay ka tageysayna contention sana ee wixii ka badan ay ka socotay ayagaas waxay u leeyihiin maaragtay in waxaan ku iraahdaa in uu nugul yihiin inuu ku dhaco endometrium cancer-ka waxa kale oo jira dumarka miisaankoodu aadka u badan yahay origin-koodu yahay macnaha afrikaanka ama caribbean ama dumarka madow waxa kale oo aan aad macnaha oo loogu arkaa dumarada iyaguna cilada kala qabay markoodii hore markay dhalinta yaraayeen polycystic ovaries ovarium syndrome-ka uu ku dhacay maxaan ku iraahdaa markoodii hore tan irregular period oo lagu arki jiray laba caado dhexdood inay caado waxaan ahayn ay ka socoto in lagu arko markii la iskaangareen jiray inay qabeen wax liirado hyperplasia ama ilmagaleenka dhexdiisa uu aad waasic u ah marka dumaradaas oo dhan ku wiita tamoxifenka la siiyay ayagaas oo dhan waxay noqonayaan dad markii maxaan ku iraahdaa ay noqoto endometrium cancer-ka uu nugul ama risk factor u ah oo maaragtay u baahan in isha lagu hayo waxa aan aadka ugu talina waxay tahay ama astaanta aadka muhiimka u ah oo caanka ku yahay oo dadka inta badan wax looga qabta qof weyn ama ayeeya ama hooyo aad da' weyn ah oo haweenay weynaatay oo markaa lagu leeyahay caadadii baa igu soo noqotay caado ma aha markaa waa inay dhaqtarkii u tagtaa oo markaas laga sameeyaa xalqadeedan waxay ku saabsanayd endometrium cancer-ka oo runtii ah maaragtay wax u baahan in laga hadlo dadkana laga wacyigeliyo marka waxaan soo sheegay astaamihii sidii wax looga qaban lahaa daaweyntiisa daaweynta markii dhaqtarku uu ogaado marka hore haweeneyda dhiig ayaa laga qaadaa oo aad u muhiim u yahay estrogen-ka estradiol-ka in laga cabiro haduu aad hay u yahay ultrasound-kaas la sameeyaa oo la fiirinayo macnaha intee endometrium-kii ama in riximka dhexdiisa haddii meeshii aad waasic u tahay oo la cabiro si markaa dhaqtarkii kale loogu daro oo markaa loogu qaado biopsiga oo endometrium biopsiga kadib haddii la ogaado markaa haweeneydii dhaqtarkii waxaa loo gudbinayaa oncologist-ka oo qaabilsanaa si markaas ilmagaleenkii looga saaro isla mar ahaantaasna ay haddii loo baahan yahayna uu faafay cudurkii ama kansarkii ku dhaco maaragtay ilmagaleenkii in maxaan ku dhahdaa organadii u dhowaa halbowlayaashii u dhowaa si markaas kemiotherapy ee radiotherapy loo siiyo xalqadan waxay ku saabsanayd endometrium cancer-ka run ahaantiina waxay ahayd maaragtay wax u baahan in dumarka soomaaliyeed laga wacyigeliyo meel kasta ay joogaan
برنامجك waxa idin la socodsiinaysay aniga oo ah دكتور عرّي حرسي مغان وانا برامج كي عافي ماتكا وآلا بكبحة سومالي كيبل انتس ايام كسو قبقبينيا. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.